بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برامج كني تحنها نوعها إن كبرنا نحسابها إن دون عقود حسابها كعب إحنا بنقول كده كنا واحد نسيت ويا قينا عشرة دي قدام بي إن كتشرنا استاتيكس كمان إن شاء الله إن لايف سكارس بالغص والشقي عشان عشان كوري طل مهند هذا أفرت أحبه الغص والشقي كان هذا ضبطان كيو دم بين كشقينا إكسامبل مقرنا صار 19 كيو دم بين كشقينا أمبل مديها هل مال أمباي كير دوره هل كائن كوه حنا سنة قريب داتا أجا سبعة صار صار بس إن الله إنت كلام كلامت أجا سبعة كلام حي أجا سبعة حي نقول نسأ وميد بين كجلاس كست لابدنا نسوي هو زيرو دم الحين زيرو لابدنا نسوي هو أفر أفر الله هو قريب كمان كان ميد بين كسمه ستة داتا صوت كده شان ليش ساسو وصل إن شاء الله تعالى. إن بهذا بطل ويا قدي وحين جود قلنا معي distribution and shapes. ويا يمكن نروح برا ويا جوا واحد ندين واحد صورنا داتا collection of data صورنا هول بعض من صورنا داتا دي وصورنا collection كمان برا presentation كمان برا نروح هذا وين كجلسين presentation ك. إن واحد أجن ميشر في سنة 30 دسيجن داتا أجن واحد أجن مين كي ميلين كي مارك يقولي وين كفو قالنا واحد quartile اسمه كذي جيبنا إن حسيت إن يكون رينو حين لقيني كل دي وأنا شاهد لا تدين لقيني لا تدا باريشن كي أو حين نتلا صار ما قصدي سكمل معي لأن وحي سبد البعد يا رعي فاين اللي حين لقين هذا بيمك لا تدا كل دي وأنا شيء من لقيني بيمك مكان واحد لقينا وحي distribution and shapes عين لقينا واحد جوا له ريسيرينا normal distribution كوه حلاه normal distribution كيم إيجنا، أو واحد رأينا تصارها، لا تذيني، ما دين عبيو بانتا، بده عبيو بانتا، ميدك بيو بانتا، مش لا بد إن عبوي إسليجي، حديث لا ترى إلا بد إن عبوي إسليجي هين، it seems to be normal distribution بعيلا، it seems to be normal distribution، حديث لا ترى إن عميدك تعبيو بانتان، it seems to be right skewed بالرني، حديث بده عبيو بانتان محل رنيا left skewed baloney hadaba bentina normal skewed kale left skewed kaynaan arag bal normal kayna toos u gudagayna insha Allah normal distribution balay dhahda bell shaped balay dhahda goormay dhaatadu normal distribution noqoto min hadba isweydiinno su'aashaas ay noo taala sheekh goormay dhaatadu noqono samahay normal distribution dhaatada marka meenka medianka iyo marku isla kaaraan it start to be normal distributed dhaatada ayaa waxay medianka 400 content inaan ka xigo 400 dhaatada way isleeyeen mean ki otra sinkiina dhaatada laba isla buu qaybinayaa equal parts buu qaybinayaa labada dhinac bay isleey shape keygu dibadeena waxa inoo noqon doona insha Allah taala waxaanu sawir habad practical aan idin doonaa shape keygu saaso kale inoo noqonaya eega dibadeena waxa inoo noqonaysa labada dhinac isleey to equal parts anoo deemid rafaan sawiray to equal parties 50% dhinaca samaray 50% dhinaca samaray halka maxaa ku dhacaya mainka iyo medianka iyo marka aya isla tusaalahan ardayda imtixaan ka qaadna ardayda markay imtixaan ka qaadna hal su'aal baan isweydiinayna ardayda ma wax u badan yihiin ma garana sayax ka hoos u badan yihiin ma xagga sare u badan yihiin ma labada dhinac way isleeyihiin 50% dadka way ku baaseen tusaale 50% way ku dhaceen misaas oo kale ayaa naqiya ayaa in eegin hadda tusaale practical soo qaadan bal hadaba wax weey aan dad aan idin tusayo practical baasho en halkaa waxaynu ku haysanaa table ka yana naga ku haysanno waxa ay leeyahay table ka yana naga ku haysanno waxa ay leeyahay state whether the following data asymmetric, left skewed or right skewed by the way. And hadaan tusaalaha soo qaato halka waxaan marinaynaa x oo data set kiiban marinaynaa halka waxaan ku haystaa waxaan leedahay 4 6 8 10 4 6 8 10 halkaan frequency baan ku haystaa tusaalaha data set ka siin eegina insha Allah data sadka haday la eego
data set kaas inuu haysano data set kaas waxa la iniga doonaya inaynu eegno data set kaas waxa la iniga doonaya inaynu eegno ma normal distributed ba ma bell shaped ba noocyo noqonaya data aan sawirno la distribute data sawiro x-axis ka waxaanu marsanayna fa maxan lahayn hoosta vertical ay waxaanu marsanayna dhaxda laga hadlayo vertical kan waxaanu marsanayna maxan lahayn vertical key kan waa kan waxaanu noqonayaa center key baynu noqonayaa haga waxaanu marnaa dhaxda key inta waa x baynu yahay maxaa ugu weyn 16 baa ugu weyn halka waxaan iska oranayaa saahan 2 iyo 4 iyo 6 iyo 8 iyo 10 iyo 12 iyo 14 iyo 16 maaska qaaliya waa 2 iyo 4 iyo 6 iyo 8 iyo 10 iyo 12 iyo 14 iyo 16 xagga verticalkan waxaan marnaynaa frequency-ga baan xagga marsanaynaa frequency-gana maxaa ugu sarreeya wad marnaysaan 7 baa ugu sarreeya isaga waa caadi maxaa la dhanaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 waa 1 2 3 4 5 6 7 8 wariyahan oranayna hadda sawirno 4 iyo 1 4 oo xagga eegsta iyo 1 halkeyba iska jareeyaan bay oranayna 4 iyo 1 qiyaasta ka iska jareeyaan oo halkeysa 4 iyo 1 ka sii ku beegan yihiin 6 iyo 3 6 oo kana iyo 3 6 oo kana iyo 3 oo xagga halkeyba iska jareeyaan bay isweydiinayna labadooda nambartaas iska jaraya waa ila shaqeeyo 6 6 3 8 5 8 oo agasta iyo 5 oo wayda 8 halkeyba ku beegan baan lanaya 8 iyo 5 labadooda nambartaas rafli iska jaraya labada dheera soo raadin 10 iyo maxay 7 10 ki waa ka 7 aan kaasoo noo beegan hooyada 7 oo wayda ee qiyaas qaadanay 14 iyo 3 14 iyo 3 waxay ee 14 iyo 3 14 iyo 3 14 iyo 3 16 iyo 1 1 horaan u sameeynaa oo waa kaas la socda 1 horaan u sameeynaa oo waa kaas sagana 16 ku beegan yahay kaasna waxaan sameynaa hadaba waan isku soo xidhaynaa waan isku soo xidhaynaa isku soo xidhno ilaaga wanaagsan it's normally distributed maxaa dhacay labada dhinac dhaatadu hee way isla kaadaan 50% iyo 50% maxay noqday marka hadaba hadii dhaatadu ay normal distributed tahay meenka iyo meeninka mar ka isla hadaba dhaatada barahood waxa wax hadii soo saartaa bada meeninka soo saar meeninku waxa uu noqonayaa tabal frequency soo geey waa 6 plus 1 plus 3 waa 4 4 raf figure waa 9 9 na waxa uu geysan 6 waa 1 waa 4 waa 9 waa 16 16 oo geeyay 12 12 3 oo geeyay 14 14 oo geeyay 15 15 mid ku dar 16 16 laba qayb 13 ka 13 ku dhacay marka waa 1 plus 3 waa 4 4 oo geeyay waa 9 waxa noqonaya marka 10 bay noqonayaan walaal min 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 min
qiimo ku dhacay marka toos bartanka inuu ka qayb yahay eego yaa eego dad wax noqonayaa way equal x equal 10 buu soo baxay x bi no soo baxay line x equal 10 de bal sawir line ka adigu x equal 10 ka sawir line kaas ma noqonayaa line 10 ku dhacay 50% buu ka qayb and more kina soo saarna bal hadda bal more kiimo noqonayaa waraade kugu frequency badan la yeeey one frequency is waaf three frequencies waaf five frequencies waaf two frequencies waaf todoba ka badan mu jira isna ma maxay waa tan weeyaan markii la soo baxay tan buu soo baxay waya meeting kana meen kana idinka calculate garanaya isna tan buu soo baxay maxaa dhacay markaa meenki iyo meetingki iyo markii waa weeyaan way isla ka dhaafadana 50% meenka ay xaqin ka xigta 50% meetingka iyo markii midig ka xigta 50% xaqin yahay bidix bay ka xigta maato markay shape ka yeelato ay labada dhinac isla kaalaan it should be normal distribution baa leeyahay maxaa hadaba dhici kara haday dhinac u bataan waxaanu sameynaynaa markaa haday dhinac noogu bataan waxaanu sameynaynaa halkan bay iyana ku baraynaa waxaan leeyahay maxay waxa dhici karta in dhaatadu midig u badato right skewed baa ama positive baa leeyahay waxaan leeyahay skewed baa roon yahay right skewed maxay noqonaysaa tusaalaha raatada waata raatada ka ay noqoso qaad raatada tusaalaha ka soo qaadayna deynna raatada maxay noqonaysaa raatada saas oo kale tusaalaha noqonaysaa waxa raacsan tail kaas oo la raacsan eeg wariya hadii raatadu markaa tail keegu umidig u bato id sirtubi maxaa oranaya right skewed baa oranaya halka hadaba maxaa ku dhacay tusaalahaan halka waxa ku dhacay tusaalahaan kan tusaalahaan waxa taadan meenka meedinka dhaafka cafi kana maxaa oranaya meenka hadduu waxa la fiirsan arday meenka meedinka keebay weyn ha eegina dharka eegina midigta eeg line kan iya line kan kiba midigta xiga midigta waxa xiga minka xiga line kan meedian kuna bidixda xiga keba yar meedian ka yar maxay noqonaysaa hadaba waa if hadii mean median if hadii median is less than mean hadii median ku minka ka yaraado dhaatadu it should to be right skewed error okay didn't sound to shape kaasa imtixaan lahaday ay ku yeelan doonta insha Allah ta'ala ka sawto shiif ka soo yeelaysa halkan waxaan ku arkaa noorane halkan ku arkaa right skewed part what about left skewed ma qon yaa left skewed ba ka fikira is sawir la yiraahdo is sawir la yiraahdo sawir sawir waxaan ku dhigana number 2 number 3 waxaan oranayna waa left skewed waa left skewed yaani skewed wax kale ma waa dhinac bay u ciirsan tahay dhinac bay u badan tahay way dhaatada dhinac u ciirsan hadii dhaatada markay midig u ciirsan waxaynu nidaa oo midig badan tahay oo maxaa la dhahay dhaatada midig u badan tahay waa right skew hadii bidix u badatana maxaa dhacaya waa kan kale ee eeg wariyade hadii bidix u badatana maxaa dhacaya eeg soo ka ila eeg halkan ku sameyn doona insha Allah soo ka halkan ku sameyn doona ila eeg waa shaqa sawirka ha laga eego fahamku wuxuu ku jiraa maxay yaan taa soo ka xigta ku jira faham okay baatayn u sameeynay baatayn u sameeynay baatayn markay u sameeynay tusaalahan dhaafada isna ino noqotay baatayn markay u sameeynay tusaalaha soo ka dhaafada ino noqotay kaas ay soo raacsan ka success ka dhaatada xagga u batay maxaan dhahdayeen tiilkeygu dhaatada xagga u batay inuu tiilkeygu bidix u calalin it said to be maxay halka hadduu nagu dhaco ka waran hadaba maxaan dhahdayeen halka waxay nagu dhacaya meedianki halka hadduu saarnadu nagu dhaco ka waran meenki labada line keeba midig xiga labada line keeba midig xiga meedian keeba midig xiga meeriga ka badan meenka uu ka yaraa markii hore maxay nidi hadii meerianku ka yaraado meenka dhaatadu bidix bay u badan saayo
either to be right skewed barley. Even can I'm handling that? Meanka ayaruhu ka weyn yahay maxay meanka hadii meanku u meanka ka weynaado dhaatadi bidix bay u badanaysa hadii dhaatadu ay bidix u badatana maxaa runa marka walaf skewed sadex shay baynu barnaa waraadeen waxaanu la dhaatada labada dhinac isla kaadaan 50% 50% ay noqoto waa normal distributed baynu hadii dhaatadu ay bidix u magaranaysa ay u badato ay midig ay u badato dhaatada tailkeedu dhinac midig u badatana waa right skewed by nir oo maxaynu ku garanaynaa meanka ayaa ka yar meanka oo meanka ka badan meanka hadii dhaatadu ay bidix u badatana waa maxay it's left to be left skewed leedan waxa dhacaya meanka ayaa ka badan ayaa maxay meanka hadhow hadii sawir la yiraahdo hadii shape kaasoo kala ku yeelatana waa left skewed hadii shape ka ku yeelatana waa right skewed kana waa inaad daawo idin sawir tusaale ka sii marka waxaan dhaatada waxaad kaga saar xagga shape ka eega een saddexda nooc bay noqotaa kan waxa la raacin karaa right-ka positive baa la oran karaa marka qaarkood positive oo skewed baa la oran karaa kana negative baa la oran karaa marka qaarkood oo left iyo negative ku isku mid right-ka iyo positive kuna isku mid insha allah waxaan jecelahay inaad maxaa nadiif fahanteen xagga shape-ka ka eeg waad fahanteen maan jecelahay een waxay nagu dhiman hal cashar oo inaga aan badnayn oo la yidhaahdo correlation-ka raacin doonaa statistics saas inagu dhammaystiran yahay inaad ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa insha allahu tacaala een dawalaya salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.